madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiihii ayaa markii ugu horeysay daaha ka rogay halka uu ku yaallo fariisinka military ee ay Soomaaliland xeebaheeda ka siinayso dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa ballan qaaday inay aqoonsi caalami ah siinayso Soomaaliland, isagoo madaxweynuhu sheegay ballanqaadkaasina ah inay si degdeg ah u oofinayso dowladda Itoobiya. Nuxurka waraysi uu siiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi warbaahin madax bannaan ayaynu warbixinteenna ku falanqaynayna. Tan iyo markii ay heshiiska taariikhiga ah wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa iska soo daba dhacay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay Addis Ababa iyo Hargeysa qaadayaan, kuwaasi oo ka shaqaynaya isku soo dhowaanshahooda. Heshiiskaasi safgarad oo aan ilaa iyo haatan loo beddelin heshiis rasmi ah ayaa labada dhinac ay u madlan yihiin inay si rasmi ah u dhaqangeliyaan. Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana ka wada socday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga, kuwaasi oo ay si wada jira u qaadayeen Soomaaliland iyo Itoobiya. Geeska ayuu kala kulmay carqalado iyo sidoo kale duufaano siyaasadeed oo ay ku kiciyeen Jabuuti iyo Soomaaliya oo si weyn heshiiskan uga soo horjeeda ilaa iyo haatan kuna dadaalaya sidii ay isu hortaagi lahaayeen, inkasta oo ay ku guuldareysteen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga. Guddiyo farsamo ayay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskaasi u magacaabeen, kuwaasi oo kasoo tala bixinayay qodobada labada waddan ay ku heshiinayaan iyo waxyaabaha ay isdhaafsanayaan. Waxaana kow ka ahaa in dowladda Itoobiya ay Soomaaliland siiso aqoonsi caalami ah, kaasi oo ay doonaysay in ka badan 3-7 sannadood. Dadka reer Soomaaliland ayaase si weyn u xiiseynayay goobta laga siinayo dowladda Itoobiya fariisinka military ee ku taalla xeebaha Soomaaliland inay ogaadaan taasi oo aan haba yaraatay heshiiska ku soo bixin. Inkastoo ay diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya marar isku xiga sheegeen meelo ka mid ah Soomaaliland in la siiyey, hase yeeshee madaxweyne Biixi oo siinayay waraysi warbaahin madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in goobta rasmiga ah ee la siiyey dowladda Itoobiya ay tahay Luqhaye iyo Bulaxaar inta u dhaxaysa, taasi oo isku noqonaysa 20 kiiloomitir. Madaxweynaha oo dhinacyo badan oo Soomaaliland khusaya ka hadlay ayaa waxa uu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay aqoonsi caalamiya oo heshiiska ka horreeya Soomaaliland siinayso, maadaama oo heshiiska ay wadagelayaan laba dowladood oo madax bannaani, iyadoo Addis Ababina ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isku xigay, kuwaasi oo ay ugu sii gogol xaadhaysay aqoonsiga kuna fulinayso heshiiska madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana ka mid ahaa dallacsiinta xafiiska Soomaaliland ay ku leedahay Addis Ababa oo safaarad rasmiya loo dallacsiiyey, iyo xafiiska ay ku lahayd Hargeysa oo isagana loo dallacsiiyey safaarad rasmiya. Dowladda Itoobiya oo isugu soo lugduwatay inay isticmaasho dekedda Birbira iyo weliba xulufo xooggan oo dhinac ah waddamada caalamka ah oo ay haatan gacanta ku hayso xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo ay ka garabsanayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu noqdo mid hana qaada oo aan iyada keliyata ku ekaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku adkeeyey 20 kiiloomitir ee xeebaha Soomaaliland ay ka degayaan Itoobiyaanku inay tahay kiro oo aan haba yaraatee la siinin, sidoo kalena xilligii la doono heshiiskaasi laga noqon karo. Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa si rasmi ah jaanta isula helay dhinaca diblomaasiyadda iyo isfahanka ganacsiga, waxaana la filayaa in si dhaqso ah loo kala saxiixdo heshiiskii safgarad ee madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo Soomaaliland sugaysa aqoonsi caalami ah oo ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqdo. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda.